Mas-uuliyiinka Socday Xukuumadda oo ay uga hoggaaminayaan halwadeennada ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa qalab caafimaad iyo daawooyin gaarsiiyay dowlad goboleedka Hirshabeelle si ay awood ugu yeelato la tacaalidda xanuunka COVID-19. Qalabkan caafimaadka Hirshabeelle lagu wareejiyay waxaa ka mid ahaa qalabka sheebaadhka iyo dharka ay xirtaan halwadeennada ka howlgala xarumaha lagu daawaniyo bukaanada uu soo rito COVID-19. Qalabkan sheebaadhka lagu wareejiyay Hirshabeelle ayaa awood u siinaya inay dadka ka baaraan xanuunka COVID-19. Wasiirka caafimaadka ee Hirshabeelle ayaa ka mahadceliyay daawada iyo qalabka caafimaad ee dowladda federaalka ay ku wareejisay. Halka kan waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo wada shaqaynta xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kala duwan ee federaalka oo ay ka tahay wasaaradda caafimaadka oo xil weyn iska saaray inay ummadda Soomaaliyeed oo uu fara ba'an ku hayo caabuqan COVID-19 inay la garab istaagaan wax ay ayagu hayaan iyo wax kasta oo ay ka helaan adduunweynaha inay si cadaalada ugu qaybshaan. Maanta farxad bay noo tahay. Kale waxaa ka hadlay oo sheegay muhiimadda uu qalabkani leeyahay wasiirka xogeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdullaahi. Diyaaraddan aad aragtaanoo gadaalkayaga saaran gadaalkayaga joogta waxa weyn waxay qaadaysaa ilaa hadduu yiraahdo maanta qalabkii shaybaarka iyo qalabkii kale loogu talagalay ee kahortaga ee maxaan idhaahdaa ee lagula dagaalamayo cudurkan COVID-19. Waxaan rajaynaynaa ilaahay hadduu yidhaahdo in dowlad goboleedka Hirshabeelle mar dhow uu awood u heli doono in shaybaarkiisa uu baari doono ilaahay hadduu yidhaahdo ama samayn doono testiyada sida aan Muqdisho iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland ay u samaynayaan haddeer. Maxaan dhahdaa ayaa waxaan rajaynaynaa iyaguna inay qayb weyn ka qaadan doonaan ogaanshaha dhibaatadu heerka ay gaarsiisan tahay. Waxaan aaminsanahay in gobollada oo dhan uu gaaray cudurkan. Waxaan rajaynaynaa ilaahay hadduu yidhaahdo in qayb libaax ay kasoo qaadan doonaan tiimka maanta meesha aadaya. Waxaan leenahay ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka wada kiciyo dhibaatadan, faafideedana ha naga yareeyo. Bishan Ramadaan barakaysan darteedna waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed dhibka uu u yareeyo insha allah. Dowladda federaalka Soomaaliya wax walbay isku dayaysaa siday u xakameyn lahayd cudurkan. Waana waajibna saaran isla mar ahaantaana aan tallaabo walba qaadno sidaan cudurkan ula dagaali lahayn. Waxaan rajaynayaa khayr ilaahay hadduu yiraahdo. Halwadeennada caafimaadka ee Jawhar Geeye taageerada xukuumadda ku xoojinaysa awoodda Hirshabeelle ee xakamaynta fayraska COVID-19 ayaa sidoo kale socday halkoodu salka ku hayay inay qiimeyn ku sameeyaan xaaladda guud iyo xarumaha loo qorsheeyey in dadka lagula tacaalo si loo ogaado baahida jirta looguna qorsheeyo taageero dheeraad ah. Cabdulcasiis Meegaag, warbaahinta Goobjoog.